maanta waxa aan ka hadlaynaa sidee uur loo qaadaa xilligee ayaana ugu fiican in haweeneydu ay uur yeelato. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe inoo saar kana mid noqo saaxiibadeenna. Marka hore, uur qaadista waa arrin awoodda Rabbi ku xiran, isagoona waqtiga aad uur qaadayso iyo sida aad u qaadaysidba og. Midda xigta, waxaa muhiim ah inaad ogaato dhowrkan arrimood oo kaa caawin kara fahamka waxyaabaha ku hareereysan ama saameynta ku leh uur qaadista iyo waqtiga aad u baahan tahay in aad dhakhtar raadsato. Qodobka koowaad waxa uu yahay waxyaabo badan oo isbeddel ah jirka waa in uu sameeyaa si uu uur isugu diyaariyo, kuwaas oo ay ka mid tahay hormoonada ku shaqada leh uurka iyo xaaladda caafimaad iyo midda nafsiyadeed ee aad ku sugan tahay. Midda ku xigta waa in lamaanahaaga aad si joogto ah u kulantaan si ay rajada in aad uur qaadid ay u korodho. Tusaale ahaan, qof safar ku maqan ama muddo gaaban aad isla joogtaan laguma dhisin karo go'aanka ah in aad uur qaadi weydo. Waxaa laga yaabaa muddadaasi aad is arkaysaan in jirkaaga ama xaaladda in aysan diyaar ahayn in aad uur qaadid. Midda saddexaad waxa ay tahay waqtiga ugu habboon ee uur la qaado waa xilliga ugxanta la soo daayo oo ay diyaar u tahay in la bacramiyo. Inkasta oo haweenku ay ku kala duwanaan karaan, waxaa maalintaasi lagu qiyaasaa in ay ku aadan tahay maalinta 14-aad ee wareegga caadada ama xaydka. Si aad maalinta saxda ah u ogaato, waa in marka hore caadadaada ay tahay mid saxan oo aan qalqal ku jirin. Haddii caadadaadu ay saxan tahay, waxaad calaamaysataa ama aad meel ku qorataa maalinta ugu horeysa oo dhiigga ama caadada uu kuugu dhacay. Kadib maalinta marka laga xisaabiyo, kalbartanka ama maalinta ugu dhexeysa ayaa fursadda ugu fiican ay ku jirtaa. Maalintaas maalmaha ka horeeya, waxaad dareemi kartaa xoogaa qoyaan nadiif ah oo xagga hoose ka imaanaya. Labada maalmood ee ka dambeysana, waxa aad dareemi kartaa xoogaa qandho ama heerkulka in uu aad u sareeyo. Haddii aad doonayso in aad sii ogaato xilliga ugu habboon ee aad uur yeelan karto, waxaa jira qalab kaadida lagu baaro oo aad farmashiyaha ka soo iibsan karto. Qalabkaasi hawshiisu waxa ay tahay in xilliga ugxanta la soo daynayo in uu kuu xisaabiyo iyadoo kaadida laga eegayo hormoonada heerarkooda. Qodobka afraad waxa uu yahay waa in aad ku dadaashaa caafimaadkaaga adiga oo ka fogaanaya daawooyin aan dhakhtar kuu soo qorin. Waa in aad cuntaa cunto isku dheelitiran, waa in aad joojisaa jimicsiga iyo wixii jirdhis ah ee aad samayn jirtay. Waa in aad ka fogaataa wixii balwad ah sida sigaarka, jaadka iyo wixii lamid ah. Haddii aad nafaqo darro ama cunto xumo ay ku hayso, waa in aad dhakhtarkaaga kala tashataa wixii daawo ama caawimaad ah in uu ku siiyo. Qodobka shanaad waxa uu yahay waxaad dhakhtarkaaga aad la xiriirtaa 2 sano kadib haddii da'daadu ay ka yar tahay 30 sano oo aad adiga iyo xaaskaaga aad caafimaad qabtaan si joogto ahna aad isku aragtaan si loo baaro haddii ay jiraan xanuuno ama cilado kale oo ka hortaagan in haweeneydu ay uur yeelato. Haddii haweeneydu ay ka weyn tahay da'da 35 sano, dhakhtarkaaga la xiriir 1 sano kadib. Midda ugu dambeysa ayaa ah ogow mar walba in aad Alle weydiisato in uu caruur ku siiyo. Dhakhaatiirtu waxa ay awoodaan in ay baaris ku sameeyaan, daawana ay ku qoraan haddii ay cilado jiraan, laakiin Allaah ayaa caafimaadka iyo ubadkaba bixiya. Waxa aan ku rajaynaynaa caafimaad wanaagsan.
waxaan filayaa daawadayaal in markan aad fakar fiican aad ka haysataan mawduucii aan maanta ka soo hadlaynay ee ku saabsan sidee uur loo qaadaa xilligee ayaana ugu fiican. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe inoo saar kana mid noqo saaxiibadeenna. Janaalkan caafimaad waxa uu gaar u yahay cilmiga la xiriira caafimaadka. Boqolaalka kun ee ku xiran janaalkan ayaan uga mahadcelinaynaa taageerada ay na siinayaan.